xiddiga kubadda cagta ee dalkaasi jarmalka mascuud oo selaya gargaar loogu talagalay bisha barakeysan rabadan u qaybin doona goobaha ay ka mid tahay magaaladaasi muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale dalkaasi Turkiga mascuud oo selo lacag dhan 100 kun oo dollar ugu deeqay hay'adda bisha si gargaar ugu qaybiso muslimiinta dhowrka dal inta lagu guda jiro bisha barakeysan rabadan lacagtan ayaa waxaa loogu adeegsan doonaa in afur loogu sameeyo 16 qof oo ku nool dalkaasi Turkiga inta lagu guda jiro bisha barakeysan Rabadan sida ay sheegtay hay'adda bisha cas ee dalkaasi Turkiga sidoo kalena waxa qoysaska ku kala nool dalkaasi Turkiga laba xurmo oo gaar ah ay ka heli doonaan deeqdu uu soo dhiibay xiddigan kubadda cagta ee mascuud oo sel halka 9 kale oo xurmo ahna afur loogu geyn doono magaaladaasi muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Kareem Kirk oo ahaa madaxa hay'adda bisha cas ee dalkaasi Turkiga ayaa xiddigan fadhigiisu yahay magaaladaasi London ugu mahadceliyay deeqdan uu soo gaarsiiyay waxana ay u qaybin doonaan xurmooyinkan gaarka ah ee uu ku deeqay walaalkooda mascuud oo sel waxana ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay sida waxa sheegay hay'adda bisha cas ee madaxda ka yahay Kareem mascuud oo sel oo ku dhashay kuna koray dalkaasi Jarmalka hase yeeshay waxa uu qoys ahaan ka soo jeeda dalkaasi Turkiga xamse dabare telefishanka star